kulankan waxa mid looga hadlayaa adkeynta amniga guud ee deegaanka isla markaana isbuucii maal mar raqabto ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Luuq qaybaha kala duwan ee gudiyada xaafadaha degmada waxaana intii uu socday kulanka lagu lafaguray sidii la isaga kaashan lahaa nabadgelyada deegaanka isla markaana laama amniga ay ula shaqeyn lahaayeen gudiyada xaafadaha si loo helo xogta cadowga ee doonaya inay carqaladeeyaan amaba dhibaateeyaan bulshada ku nool degmada Luuq waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay kulanka oo sheegay inay diyaar u yihiin in laama amniga ay kala shaqeeyaan sugidda amniga may bulshooyinka hooyooyinka iyo maarnay kuritaan ilaa aabyaalka may ku aslaanay inay amniga la iskula wada shaqeeyay bartoshaleed ee foolmadhigaasi gacmooda jira walka gooyan inay la shaqeeyay si wanaagsan la shaqeeyay ka maamul ka deegaan ka odayaal ka hooy ka aabo meesiin ku aslaanay inay wada jirna wada shaqeeyay maamulka sharafteleena ku aslaanay inay si wanaagsan yoona dad ka maarnay bulshada in la shaqeeyaan nimiyo ma intee soo koolina inay amaanka ka shaqeeyna nibada naas nuugle sidii banaamba nibada naas nuugle nibada hoob online la roomle la ma aray mesh jiraas sidaas daraad iyo meesiin sheegay bulshada inta ka jartay inay nibada ka shaqeeyna haday nabad jirna lagu hakad malaha amniga la adkeeyo la iska adkeeyo adawgu la iska ilaaliyo maxay hayd qof walba oo mushoo ku soo dhumanahay maxay hayd xafadahooda laga hortago gacmaha la isqabsado oo amniga laga shaqeeyaan qabna gudoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo Axmed Buule Gareed ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay ilaalinta nabadgelyada isagoo sheegay inay muhiim tahay in si wadajir ah loogu istaago ka shaqeynta nabadda degmada Luuq amnigana in laga shaqeeyo loo istaago waana amni markasta la isugu yimaado maalin kasta oo qamiis ah ay degmada isugu timaado waxaan kaloo idinkaga mahadcelinayaa sida aan isula qaadanay xoojinta amniga sidaan u xoojin lahayn iyadoo dariiqyo badan loo marayo waxaad ogaataan oon anigu mar walba idin leeyahay deegaankiinnan idinkaa iska leh waa deegaankiinnii inaad ilaashataan ood xafidataanna dembi maaha anuu istaagno amniga naga anuu istaagno horumarka naga anuu istaagno wadajirka naga markaasaan wax u tari karnaa deegaanada kale oo nagu heeran waxaan mar walba idinkaga mahadcelinayaa sida amnigaad ugu taagan tihiin oo aada u ilaalinaysaan oo har iyo habeen baad u taagan tihiin oo aada deegaankiina aada u xaqidanaysaanna aad baan idinkaga mahadcelinayaa maxamed kaafala bashaar kaafi uk warbaahinta qaranka degmada Luuq